tababarkani ayaa waxa uu ahaa kii noociisa ah ee ka dhaca guud ahaan gobolada galbeedka Soomaaliland waxana tababarkani oo loo qabtay umulo sadaqmeed ka kala socday 32 tuulo oo ka tirsan gobolada Awdal Salal iyo Gabiley lagu qabtay xarunta dugsiga hooyga ah ee sare ee Gab ee ka tirsan degmada Lughaya waxana tababarkani soo agaasimay ururka Lead Council oo fadhigiisu yahay Waqooyiga America waxana ka waramay tababarkani iyo intii maalmood ee uu socday register and nurse kalkaaliye sare Umar Ilmi Sultan oo ah qurbajoogta ka soo jeeda Waqooyiga America ee u dhalatay gobolada galbeedka Soomaaliland iyo umuliso Nimco Cabdullaahi Maxamed oo ka mid ah aqoonyahanada ka soo baxay jaamacadda Amu waxana halkaasii ka hadlay kalkaaliye sare Umar Ilmi Sultan waxana uu ka waramay alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxa aan soo gabagabeynay tababar soconayay 7 bisho oo ku saabsanaa wacyigelinta dhibaatooyinka dumarka uurka leh iyo sidii looga hortagi lahaa. Tababarkan waxaa lagu qabtay dugsiga sare ee Gab, waxaana ka soo qayb galay umuliso dhaqameed ka kala yimid 32 tuulo oo ku yaala gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Tababarkani alxamdulillah waxa weeyaan wuxuu socday muddo 7 bisho, waxaanan ku ogaanay dhibaatooyinka haysta dalkeena guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal, inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo xagga wacyigelinta ah oo aanay dadku fahamsanayn dhibaatooyinka uu uurku leeyahay. Alxamdulillaahi si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Dumarkii waxa weeyaan farxad bay kala tageen meeshii iyo aqoon, waxayna naga ballan qaadeen in haddii Ilaahay yiraahdo ay qof walba tuuladii uu ka yimiday ay ururin doonaan dumarkii, oo maxay ahaydaan ay shir u qaban doonaan oo ay la wadaagi doonaan wixii ay soo barteen. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Baxar oo ah gudoomiyaha ururka Lead Council ee fadhigiisu yahay Waqooyiga America, waxaana uu ka waramay tababarkani iyo sidii ay u soo agaasimeen tababarka. Ujeedadiisa iyo fikirkani meesha uu marka hore ka yimid, ururku inkastaanu badnayn haddana kartidiisu ma yara. Caafimaadka markaa su-aasha caafimaadku markay timi waxaa la yidhi maxaan caafimaadka ka qabanaa, caafimaadku ballaaran yahay. Waxaanu ka fikirnay in waxaan ognahay in baahidu ay tahay aada u ballaaran tahay, in cleaning loo baahan yahay, in loo baahan yahay in doctor meel caafimaad oo ummadda lagu eego, in doctor loo baahan yahay, in umulisooyin loo baahan yahay, in nurses loo baahan yahay, in yacni arrin ballaaran weeye oo ummaddu baahi way muuqata caafimaadka. In awooddayadu markaa waxayna runtii na garansiisay oo na taabsiisay, awooddayadu waxay tahay in wax ka qaban karaa, inay tahay badbaadinta hooyada iyo ilmaha uurka ku jira, taas oo aasaaskaygu runtii yahay. Dee caafimaadka hooyadu hadduu xun yahay, caafimaadka ilmuhuna khatartiisu leeyahay. iskuulka aan dhisnay ummadda soo galaysaana runtii dee badbaadinteedaaba asalkeegu yahay in markaa aanu badbaadinno ilmaha soo geli doona iskuulkaas. Laakiin annagu waxaan fahamsanahay arrintan khatar bay ku jirtaa haddii ummadda halkaa degan la badbaadin waayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaj Cumar Yaabe oo ah madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkani. Si kastaba ha ahaatee, tababarkani ayaa waxa uu ahaa mid taariikhiya oo ay ka faa'iidaysteen hooyooyin ku shaqeeya xirfadda umuliso dhaqmeedka oo la baray habka casriga ee caalamka laga isticmaalo. Maxamed Cabdullaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurama.